soo dawow janalka ana faaideyso taarikh iyo aaaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah qar mxajjubba maanta waxa ynuu naqaanaa jubbalan webiga jubba jubbada hoose iyo jubbada dhexe hase ahaatee waxaa jira taariikh aanla falanqeyn ama dad badani aanay ogeyn oo uu leeyahay magaca jubba si aynu taa u ogaanno aynu dib ugu noqonno qoraaladii laga qoray magaca jubba qarnigii labyo tobnaad saddexiyo tobnaad ilaa qarnigii lixyo tobnaad oo lagu sheegay in jubba la yidhaahdo magaalo marna webi marna bilaadu jubba haddaba innagoo raacino qoraaladii laga qoray magaca jubba wuxuu ku yimi markii ugu horreysay qaamuuskii uu ka, ka qoray magaalooyinka yaaquut al xamawi oo loo yaqaanay mucjamu buldaan yaaquut wuxuu inoo sheegay in ay jirto magaalo ku taala bilaadu barbara oo jubba la yidhaahdo una dhow xadka bilaadu zinji waa magaalo laga dhoofsado geriga oo la keeno bilaadu faris si kaba looga samaysto haragiisa qoraalka yaaquud xamow wuxuuinoo faa-iideynayaa arrimo dhowr ah oo kale ah in ay jirto magaalo la yidhaahda jubba ta labaadna ay ku taallo bilaadu barber ta saddexaadna waxyaabaha ay dhoofiso u ka mid yahay geriga qoraalka labaad ee sheegay in ay tahay jubba magaalo wuxuu ahaa kii uu qoray sahankii sinhu qarnigii shan iyo tobnaad waa sahankii jaynaha ahaa ee soo kala baxay sideed ilaa toddobo jeer wuxuu qoraalku sifeynayaa halka ay ku taallo magaalada jubba habdhismeedkeeda dhaqanka iyo caadooyinka ay leeyihiin reer jubbi sidoo kale wax soo saarkeeda iyo waxay ddhoofiso iyo alaabaha dibedda looga keeno qoraalkuna sidan ayuu ku bilaabmayaa goobtani waxay ku taallaa muqdisho agteeda waana tuula yar deyrkeeda ku xeeran iyo guryaheedaba waxaa laga sameeyey dhagaxla isdul saaray reer jubbi waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan rag iyo dumar batimaha waxaa loo feedhaa dib raggu dhexda waxay ku xidhan yihiin suun cudbi ah dumarkuna markay dabadda u baxayaan waxay daboolaan wejigooda jirhkooda dhammaan na way qariyaan tuuladan camuudeedu waa casaan cirkuna sannadomar marmad do-o sidaa awgeed farashada beeruhu ma badna بيهانا وحي كهلان عيلال قنطة ودير او اي بيها كغسو چيدان لو ادقبو دي ريرچو بواكا لو ميساتو شقو دو دونا واكا لو ميبينتا إيه قرال كان او قدوان يا قوت الحموي او قري قرال كو وحو انا يا مغالدي او يا قوت حموي سدح قرني كهر in ay hadda si toos ah u yimaadeen shiinuhu indhahoodana ay ku arkeen wixii ay arkeenna ay qoreen waayo qoraalkani wuxuu sifeynayaa magaalada habdhismeedkeeda iyo dhaqanka iyo waxyaabaha ay soo saarto magaaladani qarnigii shan iyo tobnaad waxaa isna soo maray ama wax ka qoray magaaladan badmaaxihii lo odhan jiray ibnu maajid وحكو <تضحك> شاقي قسيدة سي سيسا عنك اي وحانو يري براوي والجبة مع كتاوا ومن ففهم التلاوة براو جبا كتاوا اي من باسا انتو يعني مركزك ما حيسو براوي اتسو قاردو جبا كوحكتا كتاوا من باسا سياس او فهم هاش تلمامها ايو اخرس كيغن انتبه فهم lis weydiin karaa magaaladani hadda halkee ayey ku taallaa xaggeesa ay ku dambeysay lama yaqaano halka ay ku dambeysay ilaayo inta ay sii jirtay iyo in ay maanta magac kala leedahay ama ay tahay magaalo baaba-day oo aasantay se qoraaladu waxa ay noo cadeynayaan in ay magaaladani ku taalo koonfurta soomaaliya gaar ahaan baraawo marka in yar la dhaafo haddii la akhriyo qoraalkii ugu dambeeyay ama

juqraafiyahankan <glorophyyan> buuggiisa aynu kasoo qaadanno inta uu webiga jubba kaga waramayo wuxuu yihi sheykhu rab waa webiga damaam waa badweyn biyo badan oo ay ka farcanto badyarowda koori wuxuu maraa webigani suudaan goobaha demdam sidoo kale bilaadu sinji goobta lamlab la yidhaahdo galjuur iyo xajaami oo ka tirsan xabasha ayuu maraa hase ahaatee goobahani marka uu marayo buuro dhexdood ayuu jibaaxaa oo cidi kuma intifaacdo webiga kadib beri ayuu u kaca qasaadada sare abliin akaki kanaawir intaa markuu bil iyo badh ku shubmo bari iyo waqooyina u qaado wuxuu u noqdaa cara hawiye ilaa muqdishada carada cas halkaa markuu maraya ayuu u kala baxaa qaybo qeyb lagu magacaabo webi oo waraabisa bilaadu saylac iyo qeybo kale haddana marka uu muqdisho u dhowaada ayuu usii kala baxaa saddex qaybood qeyb lagu magacaabo jubada weyn iyo mid kale oo lagu magacaabo jubbada yar iyo badda demdem waa goobo camiran intuba qoraalladan waxaa inooga muuqday inuu jiray magaca jubba muddo badan oo horreysay haddaba waxaa isweydiin leh marka aynu qoraalka damba ku noqonno maxay kala yihiin labadan jubba ee uu webiga ku tilmaamay ma waxaa looga jeedaa webigu marba meesha uu marayo uu ku yaryahay ayaa la ohan jiray jubbada yar meesha uu ku ballaahan yahayna waxaa la ohan jiray jubbada weyn siday doontoba ha noqotee qoraalkan dambe ee sheekhu rabga uu qoray qarnigii saddexiy tobnaad ee miilaadiga wuxuu yahay mid soo afjaraaya fikir la faafin jiray oo ahaa in magaca jubba ay u bixiyeen webiga sahmiyayaashii reer yurub qarnigii sadeed iy tobnaad ama qarnigii sogaaliya tobnaad dhexdiisa